qodob la sheegay qodobka wali u ahaa qodobka la dagaalanka khawaarijta ka saabsan qodobka lamaanna wali u ahaa qodobka oonay tahay doorashada koonfur galbeed oo waqti jeedamaadi ka saabsan lamadaasi qodob lay aftiini doonaanin wali ka hor maray qodobka oo khawaarijta ka saabsan oo onona ka dowlad goboleedka koonfur galbeed nuqusay oo ilaa haddana dhinigiikiigan la dhaqaaqan ku jiray wali fiiriyaanana mustaqbalka koonfur galbeed isan dhan aragoytan maalinba maalinta kusii dambooyey mugdi sii galo hore oo markii la barbardhiga hadda isteedida kale ama dowlad goboleedyada kale oo halgan la kala dagaalamo khawaarijta ku dareer isan aragaasa bal tusaalahan qaadanay dowlad goboleedka Hirshabeelle tusaale aan qaadanay wali ha qaadanaane gobolkii Hiiraan ha qaadada reer Hiiraan shacabka wali diideena gumaysi wali diideena gumnimo inka nooladan wali door bideena in dhimadan sharafka nooladan mar walba wali laaray geedaga xurriyadda biyo ma ka baxaw wali ka baxay dhiig ya ka baxay runtii halgankaasi oo ha ku bilaawday Hiiraan reer Hiiraan shacab jeekahi markaasaygii dib dowladda federaalka markaasaygii dib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyinta insurumi reer Hiiraan wali isku xurayeenna khawaarijta isku xurayeen geeka wali ka noolina xurnimi ka noolin i sharaf i karaami ka noolin inta dhimateena wali lanaa ilaahi jannaatul firdaws ha ku waraabi inta dhaawacayna sooxaa kabsashi degdeg ee ilaahi ku tuugan wali limada gobollada kale galmudug seenay bal yaani dinuu dagaal kale ku jira galmudug galmudug oo bano seenna madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya la dareer tag meelu safadi iyo dadaal suwada oo ka wajahan sidii nin carab tiro lahay khawaarij soomaaliya nin carab tiro lahay reer galmudug madaxweynihii oo ka dhaawacmay madaxweyne qorqor iyo ka dhaawacmay in dad kale oo mas-uuliyiin ah oo baarlamaanka ku tirsan wasiirro ah nooc walba leh ka dhaawacmay hadafka iyo ujeedadii oo dhaawacmay iyo xilalkaas haysadaan oo madaxweynayaal ihiin oo darajadaas haysadaan wali waa wali inka tala galeena sharaf iyo karaam iyo cizzo inka noolana aan wali aaminsana geedaga oo xurriyadda biyo ma ka baxo laakiin dhiiga ka baxay dhiiga kibiir wali leena madaxweynaha iyo anti kala oo dhibaataa ku deerti wali ilaahay siin ku tuugane ha kabashi degdeg ah mar walbana wali siin rajeena in soo horan dareertan oo guuleysataan gobollo badan la mid ah laakiin koonfur galbeed mati unu kooyn la dareertan nidaamka koonfur galbeed ku jira dhalinyarada oo yaryar oo gurigii wasiirkii keen hore maaliyadda degan iyo wali areena waqtigaa dhammaaday weerar allah ka qaadi wali la kiriday toddobaatii libaasuukii qolkaas yar la kiriday toddobaatii liyad wali kale la suubiyey wal kasta oo madfacay la ka tuuro karo la ka tuuray tobanshan qofood ma dhammaay inaadeero toddobaatii litaad uulaadasay kiridaas khawaarijta ambaan baydhowo hal kilomitra wali maayo fuulka way kasee baydhowo maayo fuulka inta may dhaafu kora dhinigugna may dhaafu kora boonkay dhinigaasna la dareertana yaani xeradi militariga hoobay galan dhaafa makuuddu may deerow mucjizada oo shalay idaraad aan dheega wali haytay wali la kulmaayeen saraakiil oo yaani ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka soomaaliyeed iyo booliis kumada oo runtii iyadan ku qayb qaadada hooyan la dagaalinkun khawaarijta si aana fikir in weydii maadaama deegaankii kaana dee la haysan walaa inkiyaa badan aan dheegi wali haytay lan oonaytay kumada dadka mas-uuliyiinta ee reer koonfur galbeed ee sheegay daynuunay meelahan ku bahayaan daynuunay wali lan ku bahay wali aray oo lan kooyay maayo fuulka
deegaankaas maadaama reer boqol hore degayaan hoob gudaha ka degaa la masiyo halan banne lan kooyni deynuunay oyo maayo fuulka la in ruugan halla la yaabo bal reetan ka nagada koofur galbeed si gobola ku koobo maas maamulka adduku taliyo hooy koofur galbeed bal degmooyinka shabeellaha hoose hal degmo isu xukumaa sheego korneed ma jarto ma degmooyinka boqola xukumo hooye ma jarto ma degmooyinka oo gobolka baya xukumo hooye ma jarto almost degmooyinkaas markii la iska dara labaatan meey ka dhowyin inta xukumo hooye hal kilometer oo bay dhowey xukumo hooye ana wari ilaa taa lafta garan usuuba wali in baahanya xabsagaas ilaa ku bii naftiisan baan hal kilometer oo xabsay ka jar wali baahanya inona dadka inta fadhi oo koofur galbeed ku jeedo oo nooc walba la iska jara saaxiibyalo mas'uuliyiina siin saaran mas'uuliyiina siin saaran wali waa xabsiga lafta garan ka jara ilaa ku bii wana wali siin sheegana shirkiikaana kulliiba la dareerteen qodayaalka faafahii doonaan Nairobi shirni go'aanaha ka qaadanay kulliiba idaacado kullu xiriir ayaa kula dareerteen go'aankana wali waa ahaa inuu baydhowo seena bilish October shantiye banno baydhowo seeno fadaan Abdulaziz lafta garan danku wiilayke wali eed injeeri Abdulaziz ku dhaafay maga faylowa wali la raasay lafta garan saaxiibkay rahi lafta garan wali kalena waqtiga dhamaadi muddidii la keenka tala galay oo markii ka dambaytay la aray xataa halsan ay keenka daroy qolanka tala galay in aad la dagaalanta khawaarinta markaas ka dib doorashada gobolada ana wari qabey dawladda federaalkana khiyaantii qaban dawladda federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya yabahi wari dhaafadeeday bay dhawi dhaafadeeday heliisa suubi usoolay Abdulaziz fursad ay siiyay oo halsan uu soo aragday khawaarij kale dagaalan adina ogolaati haddana hal talaabo ma dhagaagne deenuunay baa ku baxay taa markaan wari qabey dawladdii federaalkana khiyaantii intii aad meel roogdoona saadaan aragoo miin muuqata in aad aragday arintaas oo la qabto doon wali si sheegay markaan dadka walbana wali iswarsadaayna hadii uu airport hirida halka kilometer saaysada hadii uu hirida may la soo bii doon una diyaar garow ab lawni briyal kun doon wali dhiraanay yaani fair koofur galbeed nooc walba iska jiraan yalla shiraani wali in diyaar garowayna jidkaas dheer in uu marna baydhowo saas ka seen hadalkay wali ki gabi gabeeyay fair koofur galbeed guula aan rajayay hadalkay wali ki gabi gabeeyay oo mas'uuliyadna saaran waa mas'uuliyadda dadka deegaanada kala saaran waaye ay ka hooy fadhiga ay ku kooyay ila ma sintii